markii ahayd 12kii bishii 6aad ee 2022 waxa gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada kulan la yeelatay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda kulanka oo jidowiisu ahayd xogwaranka arrimaha shaqo ee hay'adda shaqaalaha dawladda qaranka u hayso ugu horeyn waxa uu gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu uga warbixiyey nidaamka tirakoobka xogta shaqaalaha iyo tirada guud ee shaqaalaha dawladda isaga oo sheegay inay sameeyeen 16 hage oo loogu talagalay in lagu maamulo shaqaalaha dawladda sidoo kale waxa gudoomiyaha guddiga uga warbixiyey shaqaalaha kumeelgaarka ah iyadoo shaqaalaha kumeelgaarka ee ugu badani ka yimaadaan labada wasaaradood ee caafimaadka iyo waxbarashada iyadoo guddigu hubinaysa in hay'addu ku shaqeynayso mabaadiida iyo halbeegyada uu dhigayo xeerka shaqaalaha dawladda xeer lambar 97/2022 waxyaabihii guddiga uga soo baxay kulankii gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda guddiga waxa kulanka uga soo baxay inay jiraan shaqaale si aan sharci ahayn looga saaray shaqaalanimadii dawladda iyadoo aan loo marin hanaanka uu dhigayo qodobka 15-aad ee gafafka iyo tallaabooyinka anshaxmarinta xeerarka shaqaalaha dawladda ee xeer lambar 97/2022 oo golahan ansixiyey waxa guddiga kulanka uga soo baxay in kulamadii guddiga joogtada ah ee komishanka shaqaalaha dawladdu aanu qabsoomin ama aanu qaban gudoomiyuhu kulankaas oo uu waajibiyey qodobka 20-aad firqadiisa 2aad ee xeerka shaqaalaha dawladda kulamadaas ina muddo badan may qabsoomin waxaa kulankaa guddiga uga soo baxay in go'aanadii wada jirka ahaa ee guddiga hay-adda shaqaalaha dawladdu uu gudoomiyuhu keligii qaato isaga oo tilmaamaya qodobka 20-aad firqadiisa 1aad ee xeerka shaqaalaha dawladda xeer lambar 97 oo odhanaya go'aamada guddigu waxay ku ansaxayaan aqlabiyaha beeriya waxyaabaha guddigu aragtay waxaa ka mid ah go'aanada wada jirka ah ee loogu talagalay komishanka shaqaalaha dawladda oo ah komishan madaxweynuhu soo magacaabo golahana ansixiyo go'aanada ay qaadanayaan in qaraarada ay gaadhayaan si wadajir u gaadho waxaa keligii go'aanada gaadha sida warbixin sugan ay ku heshay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda isaga oo iska dhaaf in kulamada la yeeshay kulamadii caadiga ee joogtada ah ee uu tilmaamay qodobka 20-aad ee xeer lambar 97 aanay dhicin muddo badan waxaa kulanka uga soo baxay in gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladdu jabiyey qodobka 88-aad firqadiisa 2aad iyo 3aad ee xeer ka kala xadaynka nidaamka maamulka iyo hay-adaha madax bannaan xeer lambar 71/2015 oo ka mamnuucaya ka qaybgalka wixii ka reebay shaqadiisa ee dhanka siyaasadda qodobka 88-aad firqadiisa 2aad iyo 3aad waxyaabaha ka reebaya madaxda hay-adaha madax bannaan oo ka mid ah madaxda hay-adaha wakaaladaha shirkadaha mashaariicda xukuumadda marka laga reebo xubnaha golaha wasiirada waxaa ka reeban inay si unug ugu yeeshaan siyaasadda lowlambar 71 baa tilmaamaya xeerka kala xadaynta maamulka hay-adaha dawladda waxaa reeban madaxda hay-adaha wakaaladaha iyo shirkadaha mashaariicda shaqo kasta oo ka baxsan xukuumadda loo idmaday waa labadaa farqadood buko tilmaamaya qodobkan mudana gudoomiye mudanaya guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka markii ay aragtay cabashada shaqaale badan oo ka socday gobollada togdheer iyo awdan oo ka cabanaya qaabkii hay-adda shaqaalaha dawladdu uga saartay shaqadii markii guddigaasi baadhis iyo xog-wareysi la yeelatay muwaadiniintaa cabanaysay oo si mugleh u wareysatay hay-adda shaqaalaha dawladda guddiga waxa u soo baxday mudane gudoomiye mudanayaal dadkaa shaqaalaha ay cabanayay waxay noogu yimaadeen xafiiska waxaanu haynaa cadeymahoodii waxaanu haynaa waraaqihii shaqada ay ku waxa weeye qaranka ugu shaqeynayeen waxaanu haynaa waraaqihii laga saaray waxaanu haynaa shaqooyin ka haysteen xogtaasoo dhan ma aha xog hadaluna laakiin waa xog inditayla mudane kasta oo golaha wakiilada la wadaagi karo lambar 1 in shaqo ka saarista shaqaalaha labada gobol ka shaqeynayay ee wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka aan loo marin hanaanka xeerka shaqaalaha dawladda xeer lambar 97 qodobkiisa 20-aad farqadiisa 1aad oo si cad u qeexaysa nidaamka qof shaqaale ah shaqadiisa ku waayi karo oo ay tahay keliya nidaamka anshaxmarinta taasoo hay-adda shaqaalaha dawladdu aanay u marin sifihii sharcigu jigeeyey sidoo kale qaabka shaqaalaha cabanayay shaqada looga saaray looma marin tallaabooyinkii ay ahayd in loo maro tusaale ahaan shaqaalaha heer gobol marka anshaxmarintiisu ka soo bilaabanto gobolkiisa waxay u soo gudubtaa wasaaradda ama hay-adda uu ka shaqeeyo
مركز أو أي سوق بيسو هاي الشغلة الدولة ده سوى كوعد قدر كسب هي كنتونات قدر كافر هي كنتونات غير كشغلة الدولة سوى كوعد قدر كسب هي لباتنات فرق دي سلبات إيه دستورك دستورك جمهورية سومالا إيه سنة كستا وحق ليا إن لا يرو لونا تشيدي إيه ديسا سيد سيدي ويسوق الدفاع لها بلس تعسما يبدأ إن سكدة إن شغلها لشغلها شغلها لأهدية لأهدية لا يرد وح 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 لو بيسين وسعره إيه هي هذه كتير صناعية مودنا قدوم بيه مودنا يا سو تمام يقضب كا دستور جا وإن هاي هي يد وحوي دستور كي كونستيوشن كو أساسا قدر كسيدي دي لواتنات موادك وحولي حق استفاع لي موادك استا طول أهدية أو حوي لغو أهدية قف شرعين وسلي وح دستور كواتبين يا إنو هلو تشانسكي يا وقت جو سكوت فاعلها شقارها أصلا موادينين هي قف لاية ريك وجهه إسكاد عفين كتشري وحيالها جد وارقتي عيبت نقطة وحكم لها إن معلمين خاصة سيس بيسيلجا معلمين قبل كتوم يركش قيني هي لبي يطبعن معلم أو كتشري كلاسيد هذي كتشري إما كانت شوقة سفرنا إنت سوق قلنا هالكايمي إن الشقادي لقست عري waxa gudi ogaatay inaan wasaaradii waxbarashada oo ka soo bilaabtay aroogii waxbarashada gobolka Togdheer ilaa agaasimaha guud aanay wax laali wax waro ay ka haya jirin ayaa gudiga wax taatay inkastoo inta wax dheer inta shaqaalaha soo eedeeyay waxay ahayd isduwaahayda shaqaalaha gobolka Togdheer iyo isduwaa caafimaadka gobolka Awdo balse eedeyntooda lama xaqiijin shaqaalahaana lama marin annaka ashaqmarinta eed jidii balse waxa loo maray fakhaldan ka saaristood iyo buuxintood waxyaabaha gudiga aragtay waxa kamid ahaa in ka saaristood isla markiiba si waxa weeyaan sharciga waafaqsanayna boosaski loogu dul buuxiyo hadaba gudigu markii ay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ugu yeereen xafiiska bartamihii bishii lixaad kana wareysteen sidii ay wax u jireen cabashada shaqaalahaas oo wadarta isku geyntoodu kor u dhaafayso 67 shaqaale ah waxa ayadu balan qaaday in wixii xog ah ee arinka la xiriira gudiga la soo wadaagi doonto taasina may dhicin waxayna marag u tahay in arinkaasi uu jirto gudigu waxay u qortay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda warqad sumadeed u ahayd gaawa jiitin ga jiitin 01 jiitin 189/20/22 kuna taariikhaysanayd 15kii bishii lixaad 2022 iyadoo oo kaga dalbanaysay macluumaadka shaqaalaha rasmiga ah ee la yiri shaqaalaha asliga sharciga baarlamaanka loo yiri in macluumaad dheeri uu ka soo siiyo shaqaalaha laga saaray gobolka Togdheer iyo gudoomiyuhu la qaatay gudiga inuu la soo wadaagi doono xogta mar labaad waxay gudigu qortay waraaq sumadeedu tahay ga/01/2014/22 kuna taariikhaysay 30kii bishii lixaad 2022 waa 15 casho kadib markii gudoomiyuhu soo jawaab waayay oo daba socotay warqadii hore waxaana gudoomiyuhu hay'adda shaqaaluhu si cad u diiday inuu soo jawaabo marka halkaa marayso gudigu iyadoo ka duuleysa xirasaadka golaha wakiilada qodobkiisa shay lixdanaad farqadiisa saddexaad iyo afraad oo sheegaya in marka mas-uul xukuumadeed amar diido sameeyo gudigu ku wargelinayso shir gudoonka ayaa gudoomiyaha golaha gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahaana sii hayaa xilka gudoomiyaha golaha wakiilada u gudbisay cabashada gudoomiyuhu wuxuu u gudbiyey waraaq sumadeedu ahayd ga/08/497/2022 kuna taariikhaysnayd 2/8/2022 ujeeddadu ahayd inuu soo gudbiyo xogta shaqaalaha dawladda ee hore gudiga uga dalbatay isagoo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ku soo jawaabay warqad sumadeedu ahayd a/sa/ha/ga/ha/sa/ha/da/koobiyo toban 2022 kuna taariikhaysnayd
سجالي يلا بعتك يبيش يسجد هذا لبعتن لبيلات وحاول حيفين مدو تطبيق لعتن مع الموضة مركب دوبي هنو شو تقول ورقد ده صنع حركية ده جديد ما كهري من السحر في قوانين تدرك يو ده شقيت هيدا الدولة ده دستور كذي إسلام كان بين وكش هذي وحي وجود قال له ده هذي مركي هرة تعصام وشنا يسلا إن شغال بدن وكهول قال يدبلا تقدر يعوده في عن شق هاي وعن لحنين حير كشغال الدولة حير من مدينة سمن وهو قصة عليه شقدي يبغى قار كلام يبغى قار كود فصح ما برشك كم قناعين قارنا شقادة قارن ككل شيء مركي شقادة القصة عليه مدن جدوا بيوحيا واحد مدن ريال وحيا واحد يعرف تيجي جدوا حكم لها إيش شقالها قار قوة القصة عليه قريب كميث أي وحبرشدي سؤال شو كذي الدولة تهون النسيسي قار كم قناع وسيردو هذي كقاطي فصحي هيدا الشقادة فصحي سيسي لا بد على فصحى يقعدنا جد جلوه ده يجي إلا جس